salaan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenna diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg. Waxa uu si buuxda madaxweynaha Turkigu ugu sheegay inaanay dowladda Turkigu raalli ka ahayn ogolaanan doonin in dalalka Sweden iyo Finland ay ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO ay xubinta ka yihiin. Wax yar dabadeedna xogeyuhu waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka inay wada hadleen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, loona baahan yahay in laga welwelo lagana fikiro dhammaanba amniga dalalka qaybta ka ah gaashaanbuurta NATO. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo amniga gudaha ee dalka Turkiga. Labada dalma ay u baahan yihiin wadahadal sii socda ay la yeeshaan dowladda Turkiga si ay isugu yimaadaan meel ugana wada fikiraan amniga labada dhinacba. Waxa uu sheegay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO in welwelka iyo walaaca dowladda Turkiga uu yahay mid loo garaabo loona baahan yahay in si toosa loo wajaho. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii sheegay inaanay Ankara marna raalli ka ahayn in gaashaanbuurta NATO ay ku soo biiraan labada dal. Waxa uu sheegay in labadan dal, Sweden iyo Finland, ay caan ku noqdeen waayadii dambe inay taageeraan qolyo dalka Turkiga uga diiwaangashan inay yihiin kooxo argagixiso ah. Labada dal waxaa aada ugu badan dadka Turkiga ah ee magangeliyo doon ahaan u tegey, kuwaas oo u badan dadka Kurdiyiinta ah iyo taageerayaal, uu sheegay Fatxullah Gulaan wadaadka la yiraahdo, oo isagu ahaa ninkii dowladda Turkigu ay ku eedeysay inuu ka dambeeyey isku daygii AFKP sanadkii 2016. Wax yar kadibna waxa uu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan telefoon kula hadlay si gooni gooni ah haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Sweden Magdalena Andersson iyo madaxweynaha dalka Finland Sito. Hore ayuu u diiday madaxweynaha Turkigu inay dalkiisa yimaadaan erge ka socotay labada dal. Waxaase uu maanta ugu dambeyn kula hadlay telefoonka iyadoo labadaba si toosa ugu sheegay in looga baahan yahay haddiiba ay doonayaan inay ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO ay joojiyaan gebi ahaanba dhaqaalaha iyo taageerada siyaasadeed ay siiyaan kooxaha argagixisada ay ugu horeyso jabhada BKK ee Kurdiyiinta. Sidoo kale dowladda Sweden ayuu u sheegay in looga baahan yahay inay qaado gebi ahaanba xayiraadii dowladda soo saartay dalka Turkiga 2011 oo ay ugu diiday inay ka gado hub uga baxnaa xilligaasoo dowladda Turkigu ay ka waday dagaal waqooyiga dalka Suuriya. Telefoonka dabadeed madaxweynaha dalka Finland waxa uu Twitterkiisa soo dhigay in dowladda Finland ay cabaareyso argagixisada nooc walba ay tahay. Waxa kale uu sheegay inuu rajaynayo in xiriirka labada dal, Finland iyo Turkigu, uu noqdo mid sii adkaada. Waxa uu sheegay inuu aada ugu farxay in madaxweyne Erdogan uu telefoonka kula hadlay wadahadalkooduna uu noqonayo mid sii socda. Sidoo kale waxay ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Magdalena Andersson soo dhigtay Twitterkeeda inaanay dowladda Sweden marnaba doonan inay taageerto urur argagixiso ah, ayna u baahan tahay xiriirka labageesoodka ee dalka Turkiga kala dhexeeya inuu noqdo mid wanaagsan. Sweden ay caan ku tahay inay tahay dal jecel nabadgelyada kana soo horjeeda colaadaha, taasoo ay sheegtay 200 sano u dambeysay inaanay dowladeedu dalna duulaan ku qaadin. Waxaase hadda iska soo dhammaaday xilligii dheeraa ee dowladda Sweden iyo Finland ay caanka ku ahaayeen inaanay ururba ku biirin. Haatan labada dal toddobaadkii lasoo dhaafay waxay codsadeen inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Hore dowladahani waa ka soo horjeedeen inay ku biiraan gaashaanbuuro ciidan, iyagoo mar walba daneynaya inaanay ka caraysiin deriskooda Ruushka awoodda leh. Wixii ka dambeeyey duulaanka markii Ruushku ku soo qaaday dalka Ukrain, waxay sheegeen inay lafahooda u baqeen doonayaan damaanad qaad amni. Meesha ugu dhow ay ka heli karaanna ay tahay gaashaanbuurta NATO. Inkastoo madaxweynaha Turkigu uu maanta telefoono kala duwan kula hadlay madaxda dalalka Sweden iyo Finland iyo xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, haddana weli ma dhammaan is-hortaagii dowladda Turkigu ay doonaysay inay is-hortaagto ka mid noqoshada labada dal ee gaashaanbuurta NATO. Inkastoo wadahadalkan maanta bilowday, laga rajaynayo inuu miro dhalo dowladahaasuna ay isfahmaan. Waxaase dowladda Turkigu ay u leedahay xaq inay dowladaha uga digto inay taageeraan
kooxo dalkeeda ka ah argagixiso maadaama iyaguba ay doonayaan dammaanad qaad amni. Waxaana la rajaynayaa in labadan dowladood ugu dambeyn ay ogolaanayaan soo jeedinta dalka Turkiga, dalkoodana ay ka saari doonaan kooxaha gurdiyiinta ee Turkigu u yaqaano inay yihiin argagixisada, si ay uga mid noqdaan gaashaanbuurta NATO oo waqti xaadirkan ah ahmiyadooda ugu sarreysa. Daawada fadlan muuqaalka like saar mahadsanid.